aqlaha u naxariisto hooyadee. Maanta murugo ma dareemi lahayn, maanta hooyadee nooshahay. Sanad iyo shan bilood sariir ma saarnaynin, laakiin alxamdulillaah wax waliba waa qadarta Rabbi, qadarta Rabbina la yaab ma laha. Insha Allah Soomaaliya waxaan ka rajaynayaa inay soo garab istaagi doonto. Wajigayga iyo kilibkii hor u dhac u ahaa sheekadeenna ayaad ka dareemi kartaa in sheekada aan kuu soo gudbin doono aysan xambaarsanayn dareen farxad leh, laakiin ay xambaarsan tahay dareen murugo leh, balse dareenkaas murugada leh sheekadan ay xambaarsan tahay dadka keliya ee farxad u beddeli kara waa bulshadana daawanayso. Gunta sheekada ayaan sii ogaan doonaa. Gurigan aan soo gelayo waxaa ku nool Samiira Cabdullaahi Cali oo ah gabar Soomaaliyeed dhaawac uu ka soo gaaray dagaalkii badbaado qaran iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhexmaray sanadii barka hor. Waxay kafaalo qaadi jirtay oo noloshooda ay gacanta ku haysay shan caruur ah oo hooyadeed Allah u naxariistay ay ka geeriyootay iyo laba caruur ah iyadu dhashay. Hadda caruurtii noloshooda ay gacanta ku haysay noloshoodu waxay noqotay mid hooseysa, iyadii xaaladeeda caafimaadna ma ahan mid wanaagsan. Sheekada ayaad ku ogaan doontaan saaxiibayaal. Samiiro, dhaawacii gaaray ayay ku weysay awooddeedii socodka, waxa ayna daris la noqotay nolol xanuun badan oo aysan jirin cid ka caawisay caafimaad u helidda. Dhaawaca gaaray qaarka dambe ee jirkeeda ee dhulka dhigay waxa ay si murugo ku dheehan tahay uga sheekeynaysaa sida dhaawacan uu u gaaray. Waxaa dhaawacigii soo gaaray dagaalkii badbaado qaran oo lagu joogo muddo sanadii shan bilood ah. Alxamdulillaah waxay iga gaareen qaarka dambe sida lugaha ilaa caloosha oo kaleeto. Alxamdulillaah istaal digfeera waxaan ku jiray muddo laba bilood ah. Dhaqaatiirta waxay igu wargeliyeen in maxay tahay lix bilood kadib aan usoo laabto, inta ka sokeysa neersan aan guriga ku qabsado. Lixda bilood markay guriga iigu dhammaatay, dhaqtar kadib aan ugu noqday, maadaama aan ahay dadka dhinaca ka saxaroodo muddo sanad iyo shan bilood ah. Dhaqaatiirta waxay igu dhaheen saxaro ma ku beddeli karno, waay lugahaaga ma shaqeynayaan, dalka dibaddiisaana u baahan tahay. Alxamdulillaah markaan dib ooga soo laabtay, igu wargelin inaan dalka dibaddiisa u baahanahay, dan waxay la soo wajahday xanuuno farabadan, si in saxaradii aan xamili waayo. Dhaqaatiirta markaas ay igu wargeliyeen inaan cuno cunto protein leh si biraha aniga iigu jiro hilib ay u dhalaan, maadaama cuntada isku dayay marxalad adag ay gelisay in saxarada marka qaarkood ay ka timaado xagga hoose dabada iyadoo elastiki jirto dhinaca. Dhaqtarka dib ugu laabtay wuxuu igu wargeliyey inuu asiga waxba ii qaban karin, aan u baahanahay in lugahayga ay shaqeeyaan, dalka dibaddiisana aan u baahanahay. Marka hore waxaan icaawinayay aabahay oo markaas macalin iskuul ah, ilaa haddana icaawiyo isaacido. Walaa ani waxaan ahay hooyo laba caruur haysata, misena rajo ah. Waxaan markaas kurinayay hooyo caruuray ka tagtay oo ilaa waqti xaadirkan ila joogaan, anigana labadeeda caruur markaas aan la kurinayay. Aan markaas u ahaa iftiinka guriga, markaas u bixi jiray, u soo shaqeyn jiray, kadibna ka soo laaban jiray, isla markaasna marxaladaas ee waqti xaadirkan ay gaartay, kadibna aan caawinaad kaleeto aan waayey bilaaadan mooyaane, Ilaahay mooyaane. Samiiro, oo iminka wajahaysa nolol aad u xanuun badan, ayaa ka dalbatay bulshada Soomaaliyeed in ay ka caawiyaan caafimaad helideeda. Waxa ayna tilmaamtay in dhaqaatiirtu ay ku wargeliyeen in ay u baahan tahay caafimaad dalka dibaddiisa ah oo aan dalka waxba looga qaban karin. Walaahi niyad xumo unbaa ila soo darastay inaan Ilaahay iska tala saarto. Ilaahayna wuxuu quraay dadaal annagu kula jiraaye. Marka alxamdulillaah Soomaaliya waxaan ku codsanayaa dal iyo dibad meel ay joogaan. Ani maanta nolosheyda rajo aad ugu weyn baa ka leeyahay, inaan socdo hami weyn baa ka leeyahay, waayo dhabarkayga waxba ma gaarin. Keliya waa simanka ilaa calooshaas wixii marxaladeedii ay ku sugan tahay. Alxamdulillaah walaahi bulshada dhaliil farabadan aan kala kulmay, markaan social media soo galay in la dhaho kaleeto waa tugsanaysaa, maxaa waaye waxaa ku hadlaysid, iyo qof ehelam ku garab taagno oo ku saacideeyo, waxyaabahaas baa kala kulmay. Laakiin uma sii joojin doono insha allah, kumanaan ka fiicana heli doonaa in badan. Maanta hooyo hadday ku nooshahay, hooyo aabe isku mid maaha, hooyo maanta hadday ku nooshahay meel walbay kuu galaysaa, marxalad walibay kuu galaysaa, tol iska dhaafee wax waliba ku galeysaa, laakiin hooyaab isku mid ma aha. Allaha u naxariisto hooyadee.
maanta murugo ma dareemi lahayn maanta hooyaa de nooshahay sanad iyo shan bilood sariir ma saarnaanin laakiin alxamdulilaah wax waliba waa qadarta rabbina la yaab ma laha insha allah soomaaliya waxaan ka rajaynayaa inay soo garab istaagi doonto alxamdulilaah in wuxuu ilaahay subxaana watacaala ii keenay unbaa dareemayaa in caafimaadkana ilaah baa baxsho bini aadanma baxsho laakiin aniga maanta keliya waxa igu ilaahay xataa waa qarashad ahle amba dalka dibadiisa insha allah waxaan rajaynayaa inaa caafimaad degdeg heli doono in soomaali in kuleytaba way iscaawisaa in waxaan rajaynayaa in isoo caawiyaan insha allah booska hooyna ay ii geli doonaan kuleytaba in caafimaadka ilaah baa hayo aniga rajadeeda weyn waxay tahay in maxay aheeto aan haddii caawinaad degdega aan helo in aan caafimaadi doono si rajadeeda tahay dhaqaatiirta hindiyana aan la hadlay iina sheegeen haddii maxay ta caafimaad aan helo ama qarashaadka aan ku tegi lahaa waddankaas inaan caafimaad degdega aan heli doono insha allah ahaa ilaa 20,000 qarash gaaray ii sheegeen dhaqaatiirta hindiyana markaas waan la hadlay oo beech lala hadlay leeyihiin markaas waan la hadlay waxayna ii sheegeen in caafimaadkayga wax ka qaban karaan haddii markaas aan dhaawacyada dhiilada xambaarsan ee soo gaaraya bulshada aan waxba galabsan ee ku nool gudaha dalka waa kuwa sii kordhayay muddooyinkii ugu dambeeyey walow aysan jirin cid uu istaagtay wax ka qabashada arrintaasi xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle t v muqdisho shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha